madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Iseelici ayaa furay shirweynaha horumarinta beeraha Soomaaliland la socon doona dhowr maalmood. Shirweynaha ayaa lagaga doodi doonaa muhiimadda qaranka u leedahay kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo tayeynta beeralayda yaryar ee soo kordhi doonta isku filnaanshaha dhanka cuntada ee qaranku gaarayo. waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Iseelici, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Muumin Said, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, madax kale oo ka tirsan xukuumadda, iyo marti sharaf kale. Soomaaliland Ilaahay wuxuu ku daray wadamada galada haysta ee wax laga beeri karo. dhulka Soomaaliland waxaa beeri kara 110%, laakiin nasiib darro waxaynu hadda beernaa 103% oo weliba sida aynu beernaa aanay ahayn sidii ugu kartida badnayd ee waxa ugu badan looga saari karayay. taas waxay ku tusinaysaa in ay noo bannaan tahay awood weyn ama in qayb weyn oo beeraha ka mid a aynaan weli isticmaalin oo khayraadkaasi aynaan weli wada dhammaystiranin. shirweynaha hadaan kelmad ka idhaahdo, runtii adduunyada waxaa dabeecada in wixii la siinayo ahmiyad gaara in loo sameeyo maalin la xuso, taasoo looga jeedo laba qodob: kow, in la is-xasuusiyo; laba, in ay noqoto meel laga dabagalo oo laga qiyaaso halka ay horumarkii shaygaas ama ujeedooyinkii shaygaa laga lahaa la gaadhsiiyey. maadaama ay meeluhu ahmiyad gaara u leeyihiin Soomaaliland, maadaama qorshaha horumarinta Soomaaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biise Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Soomaaliland isku filan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay si sannadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirkani runtii dhowr ujeedo ayuu leeyahay. ujeeddada ugu horeysa aan ugu talagalay waxa weeye waa dhiirigelin. ujeeddadiisa labaadna waxa weeye aqoon weydaarsi. labadaa ujeeddo ay runta shirkani ee ka kooban yahay. haddaan dul maro in yaroo kooban wasaaradda horumarinta beeruhu, beeraha runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaarad lixda gobole Soomaaliland iyo degmooyinkaba inta badan ku leh shaqaal hoosaad iyo xafiisyo ka howlgala gobolladii degmooyinka. wasaaradda horumarinta beeruhu markii muddadii 3 sano ahayd aan xilka hayay, hadda sanadka 4 ku jirno, waxaanu isku daynay annagoo garab iyo gaashaan ka helaynay iyo dhiirigelin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biise Cabdi inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, iyadoo markii horeysay aan iskugu yeednay 2017-kii khubaro ilaa 6 xubnood ah oo reer Soomaaliland oo ku takhasusay dhinaca beeraha, iyadoo shirkaasi runtii uu shir miro dhal ahaa isagoo 3 maalmood ka socday wasaaradda horumarinta beeraha. waxaanu isweydiinaynay sababta wax soo saarka dalku uu korugu kici laayahay inagoo haysana dhulkii iyo biyihii iyo dadkii wax soo saari laaba. runtii shirkaa waxa 2017-kii waxaa ka soo baxay arrimo badan oo intoodii badnayd aanu istul taagnay hadda, taasoo aanu markii horeysay aanu gaarnay inaanu hadda bal wasaaradda horumarinta beeruhu ay iyada lafteedu noqoto beeraley, taasoo aan ugu talagalnay inay ku dhiiradaan shacabka reer Soomaaliland. anigu maanta beeraley baan ahay, haddana xagga kalaan ka soo galay waxaan beeraa maroongaha iyo xinaha. maroonge iyo xinaan dalka u beeraan, labadaasaa xoogga aniga beeraha ay yihiin beeraha iyagu. laakiin midaan idiin sheegay, maanta ninka green house laba green house oo keliya leh, waynu arkaynaa cimiladu inay isbedeshay, waynu arkaynaa biyo la-aanta, roob yarida biyo la-aanta, waynu ka wada warhaynaa cayayaanka faraha badane, iminka aanaynu lahaan jirna soo kornay, waynu arkaynaa. laakiin qofka laba green house maanta ku tacbaa
وحن كويري وحن استجى إيه فهم اللي بيصير يا كنا كفلا بسوساري ما شاء الله وحى دعوتي وحنا ويا دولة دولة ونقاليه بنا وعيريا لكن سوى حسنا ملاهي الحكومة الآن إن مالقش يعني حكومة دي تيسر ويسر تاك التسطو سبت فاتك واحد مدوحي وصف وكو أدقي هاي إن مكا حكومة دي مالقلي سمايسو ويضا نقول إنت مالقلي كو سمايسو مركز تسطو إنو حصو صار كاسي من الدالي كبعد سلع عارب وياي دي بلوغا أيضاً كنا فهمان إنو واحد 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 دالي كدي مكا يعني دي كان عصتنا لو ما درس مال لو يمشوا أو حكومة وحياة كهذا أو النقاد قبلي برايف بارتنرشيب وذاك كان عصيا دور ما أرت الشعب كا يدور دو ذا قالوا الحكومة دول هذا بقول كي والله بعدين سديت إنما كا مشروع عيد لو يبيو شعب كا لو يبيو أو إكسامبل أي الحكومة وهي مثلا يدي دخلوا صورة اليوم إن الحكومة وهي تك تصدو إن لما الكشك كا دير لسمين كرو حول الردق كرو ولا كمرشي عسكري كرو كان مدري مقال هي كوسي صعود حق بيرها هي حق حولها الله بلا ما وانت مقال هذا عندك سوما شيء كشطو نك سوما كورا يا حول هي بنتي بلو عسرين يو ولا دق يو هي بيري الله بلا ما لقى ولا هذا نور بير مال لهاي حول الله هاي حق قاركو مكان هذا كير كورلو أنا يوي غير ليه لكن خيانة بخصوصنا يا أما خطرت بير اللي هي كتبتي مكانو تعالي هذا هجوي با موقتا ورجل مقال كي أما تكي جرستدي إن لقون نقول يا أما الفهمي إن بير تقييم هاي لا هاي يحصصار قيمه ليه تعسوا هم بعنا إنت على الجلسة الأولى وحنسرع ما كان مسك حد هذا هو رجيا كفي كربي هاي لقتيا نقول كان هاي سمو يعني يوم مضو ملاي بذكر قاركون ملاي وحكب يرتاح ملايين ومجتمع مجتمع ينوك الفرق بديها وعسى الله وحى دعوتي وحين ويا دولة دولة ونقاليه بنا وعيريا لكن سوى حسنا ملاي الحكومة الآن إن مالقش يعني حكومة دي تيسر ويسر تاك التسطو سبت فاتك واحد مدوحي وصف وكو أدقي هاي إن مكا حكومة دي مالقلي سمايسو ويضا نقول إنت مالقلي كو سمايسو مركز تستوين وحصو صار كاسي من الدالي كبعد سلع عارب وياي دي بلوغا ايضا كنا فهمان انو واحد واحد دالي